xiriirku tirada ayuu ka batay raga qaar way ku ooynaayaan qaar way ku calaacalayaan qaar way ka sabraayaan qaarne markaas ay rabaan inay ku bartaan aniga walaashay casharka ay dhigtay ayaan noloshaydo dhan ku soo koobay wuxuu waqtiga socdo waxaan isbaranay wiil kunool ingiriishka waxaan iska baranay facebooka xaqiiqda wiilka aad buu ii jeclaaday wax walba aan u baahdo ayuu wiilka ay siinayay xaqiiqadii wuxuu ii jeclaaday si xadaaf ah laakiin aniga kaligiis kuma ekeen wiilal badan oo Hargeysa joogo ayaa shukaansanayay xiriir aad u tiro badan ayaan lahaa laakiin hal qof ma aanan jeclaanin wuxuu waqtiga socdo wiilka wax walba aan u baahanahay aan ka qaato kuwa magaalada ila joogana si la mid ah ugu dambeyntii wuxuu igu dhahay noloshaydii waxaan rabaa inaan imaado Hargeyso waayo muddo ayaan wada soconnaa waxaan rabaa inaan reerkay barto oo aan ku guursado aad baan u fikiray waayo ani xilliga mar rabin guur waxaan dhahay yaad bartaa ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan walaashay baro walaashay ayaan u sheegay waxaan ku dhahay abaayo anigu waad ogtahay niman badan ayaan shukaansadaa sida ay tahay waxaa jira wiil Ingiriishka ku nool وحول بانو باهان هاي ويسيا وحوي ليهاي وحان ربا هرقيسا إناني معدو كسو دونتو وان كو قورسدو وحوي ودا هاي ريركا يبر أنيغان مربو إنان هوي آبا برو وايو حليغان أنيغي إنان قورسدو مربو مركاسي وحاي قوتري أبايو ويسهلن تهاي ولاشا أورير مقاله وحول بكلو فهميسو أياكو جوكتو وحاد كوتر هذا aniga hooyaday aabbahay ma noola walaalahay ayaa la noolahay haddana waxa gacanta igu hayso walaashay iga weyn waayahay ayaan ku dhahay kadib waan u sheegay waxaan ku dhahay hooyaday aabbahay way dhinteen walaalahay ayaa la noolahay maanta gacanta waxa igu hayso walaashay iga weyn markaas wuxuu igu dhahay noloshaydii walaashay ha dhihin ee waa hooyada haddii hooyada ay aabbaha dhinteen walaasha haddii ku soo korisay walaal kaliya kuma aha هوية أي كوتاي أنا غنيبر وأم براي ولا شيء أيام براي وإصلاح اللين وقدم بينتي وحيرنا ولا شيء دي وحن ربع إن هرجيسة إماده وأنكو صاد دونتو مركزها وحن كوداي حقيقة دي أنا جا حلي جان ديارو ميه جور ويهددوا عن جامعة دميه وحن ربع عبار إن جوجو وحن ربع إن شقيستو مركزها وحيقولها إن ولا شيء دي shaqo ka hadlaysa aniga wax walba aniga aan leeyahay adiga alle waxa la waxa u baahan tahay waa ku soo binaya markaas waxaan ku dhahay wiilasha gabadha markii ay rabaan intayn guursanin waxay dhahaan wax walba idin soo binaynaa laakiin markay guursadaan dhammaan way ka soo tagaan oo gurigaaga dhaqo ayay dhahaan waayo ragga Soomaalida inta badan waxay isticmaalaan gabar been ayaa lagu soo xirgeliyaa runna waa lagu dhaqaa markaas wuxuu igu dhahay noloshaydii anigu aad baan ku jeclahay xaqiiqada hadaan ku sheego gabadha badan ayaan la socday laakiin markaan adiga ku bartay aad baa ii soo jeedatay waxaan go'aansaday inaan mustaqbal kula yeesho nolol kula wadaago ilmaha dhasho aan aabbo u noqdo adiguna aad hooyo u noqoto dhammaan gabdhihii aan la socday waan ka soo haray adigan kuu soo go'ay adigana diyaar waxaan u ahay wax alla waxa jeceshahay inaan ku soo biyo waxaan ku dhahay haday dhabka tahay waayahay waxaan rabaa inuu arooskeena ka dhaco Ingiriishka markaas uu igu dhahay noloshaydii soo laga ma qurux badna markaas aan ku dhahay maya haday jeceshahay oo dhab ay ka tahay anigu riyeeyay tahay waa ku bariya mar raba Hargeysa inuu arooskeyga ka dhaco waxaan rabaa inuu ka dhaco Ingiriishka سيقوم كالسونيد وحيقول لهاي وانكوغو كالسونهاي لكن وحاق الصباح أنا آدم هركينا ينو دعو سيد عودا عنكوغو فرو وأي هاي أيان لهاي لكن هرقيسا كما دعايو أدس أبابا أيو كدعايا مهركينا حلقا وحان أدي دايي إن هرقيسا ويماضو ومهركيغو كدعو وأي هرقيسو أبهي هويدي أيا جوغان وحان دي دايي أرنتاس إن عليسيغو نقطو adiga wiiga ogolaaday wuxuu yiri waayahay sidee ku iimaanaysa waxaan ku dhahay aniga iyo walaashayga weyn ayaa soo baxayno halkaas oo meherkeena ka dhacaya laakiin aniga ma rabo markaad ma hirsato xaaskeyga tahay xalaalaan isku nahay inta mar rabo ee balan qaad hadaan isma hirsano inaan soo noqonayo adiguna dacwad ii furayso maalintaadii gariishkay geyso ayaa nolol iyo farxad kula qaybsanaya xaaskaagana ku noqonaya inta hore weysadkeeyay laakiin wuxuu ahaa qof si dhab ah wuxuu jecel wuxuu ugu dhahay waayahay wax walba adiga jeceshahay waan ku soo binaaya arintii waxaan u sheegay walaashay waxay ugu tiri waa arin fiican waan wadaadeenaa wuxuu noo soo shubay lacagtii waxaan ka baxnay Hargeyso waxaan aadnaa Addis Ababa laba maalin kadib ayuu wuxuu yimid Addis Ababa runtii wuxuu ahaa wiil qurux badan daacad ah dhabna ii jecel laakiin anigu ma jeclayn xilliga waxaan go'aan ku gaaray inaan Ingiriiska ku aado oo kaliya anigu go'aankaygu wuxuu ahaa inaan Ingiriiska tago oo kaliya ugu dambeyntii waxa Addis Ababa ka dhacay labadeen meherkeeni sidoo balanka ahaa aniga walaashay shan maalin kadib waan soo noqonay isagoo jooga Addis Ababa wuxuu igu dhahay waan rajeynayaa in sida aad jeceshahay noqoto anigu waxaan ahay wiil ku jecel waxaan wax walba kugu soo binayo ma ahan dabaalnimo laakiin waxaan ahay wiil sida hada ku jecel qof marka jeceshahayna mar walba go'aamadiisa iyo waxa uu jecel yahay inaa u soo biso ayaa jeclaanaysa anigana waan ku faraxsanahay inaa xaaskeyga noqoto xaqiiqdii dib uma arko inaa anigoo jirkaaga taabanin anigoo xalaal ii tahay inaan haddana dib u noqdo waayahay ayaan ku dhahay aniga walaashay waan soo baxnay Hargeysa ayaan ku soo noqonnay hadiyad iyo lacag intaba uu na soo siiyay isagana laba isbuuc ayuu joogay oo noqday wuxuu halkaan noogu bilaabay dacwadii aniga mar walba oo safaaradda laga baahdo aniga walaashay waan soo bixinay waxaan iimaanaynaa Addis Ababa muddo haddii aan joogno waan noqonaynay waayo walaashay waxay ahayd xaas oo waxay aadaysay Hargeyso aniguna walaashay ayaan raacay wuxuu waqtigu sidaa u socdo aan mar walba iimaanno Addis Ababa aan dib ugu soo noqonno Hargeyso dacwadii ayaa xoogaa dheeraatay hal sano ayay sii maraysaa idoo hooshu sida ay tahay anigu ragga Hargeysa joogo xaqiiqdii intii aan shukaansanayay shalay in ka badan ayaan shukaansanayay waayo liima ogeen in ninuu i qabo laakiin dacwadiisa ayaa hal sano ay gaartay marna Addis Ababa aadnaa marna waxaan ku soo noqonnaa Hargeyso aniga raggii aan shukaansanayay ma aanan joojinin sidii ayaan u shukaansanayay nin walba oo lacag haysto waan ka qaadi jiray ninka baawur haysto meel alla meesha aan rabo ayuu i geyn jiray wuxuu sidaa u socdo sanadii 8 bilood markuu leenkii si xariisan yahay oo mar walba Addis Ababa aan tagayna aan soo noqonayno ayaa waxa dhacday halkan waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1 mar walba waxaan ku soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noo dheh una share garee asxaabtaada ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waanigoo ah Subar Carab